هلا الباسل ولد العزيز. هلا ciyaar lagu maamusay maalinta 15 kamee oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa maanta lagu qabtay garoonka xaafada Kulmis ee magaalada Jahar iyada ciyaartaasi ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleed Kirshabeelle oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaay Biiliba wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleed Kirshabeelle wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed deeq abdalla oo la hadlay warbaahinta ayaa isna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta ka soo qayb galo ciyaarta lagu maamusay 15 kamee oo lagu qabtay magaalada Johar. waad ogtihiin maanta waa maalintii 15 mey maalintii xornimada soomaaliya ay qaaday oo 13 niman swl ay u soo halgameen waxaan leeyahay warka inaan sii dheeray ama sii badbadiyo aada looga fiican yahay waxaan leeyahay guul aan dhahaa maxaa yeele maalinta oo kale waxaa loo baahan yahay waa maalin xusid mudan oo la yidhaahdo hambalyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay diyaar u tahay maalin walbo maalmahan ka mid ah inay waxqabad weyn ay qabato ama ay samayso waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay meeshii ay keeneen 13 nin inaan ka sii dhaqaajino aan meel fogna aan sii geyno aduu ilaah yiraahdo ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaay oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi bacda salaam guudaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay 15 mey waa maalin ku weyn ummadda soomaaliyeed waa maalin ma aragtaya lagu qaaliya waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay sidaad ogtihiinba magaalooyinka waaweyn ee Kirshabeelle waxaa ka socday maanta xaflada waaweyn ama guud ahaan soomaaliyaba waxaa ka socday xaflada waaweyn oo lagu maamuusayo maalintan lagu weynee 15 mey Kirshabeelle magaalooyinka waaweyna sidoo kale uga socdaan hadda waxaan la hadlayay maaragtay beledweyne iyadana sidoo kale uga socotaa xaflado iyo ciyaaro maaragtay lagu weyneynayo maalinta 15 mey maaragtay meel walba ka socda waxaan leenahay hambalyo ummadda Kirshabeellena waxaan leeyahay ha la dadaalo amniga ha lagu dadaalo sidaan oo kale wax looma xusi karo haddaan amniga lagu dadaalin nolol waliba iyo horumar kasta wuxuu ka dambeeyaa amniga ha lagu dadaalan leeyahay dhalinyaradana waxaan si gooni u leeyahay 15 mey waxa loo xusaayo dhalinyarada sidii noor kaleentoodo is-abaabushay ee qaranka dhalisay soomaaliya ay ahaayeen idinkana inaad dadaashiin alla idinka rabaa oo dalka dhibaatada ka saartiin waad ogta qaybo idinka mid ahaa badda ku dhammaado haayo sababtay u baxayaanna ma ahan dalkayn inuuna ahayn dal barwaaqahe waxay u baxayaan amni la'aantu waxay keenaysaa shaqo la'aan waxaan leenahay marka amniga ha lagu dadaalo noloshoo dhanna waxay ka dambaysaa amniga ha lagu dadaalaan leenahay nicmadan ilaahay ayaa na siiyey nabadgelyadan aan maaragtaya waxaan rabna ku qabsayne nabadgelyada ha lagu dadaalo waxaa la rabaa inay ku dadaalaan oo nabadgelyada dhali karo waa dhalinyaradan oo kaleeto xaqiiqdii xilliga hadda lagu jiro inta badan dhibka jiro dalka soomaaliya waxaa wada waa nimo dhalinyaradan oo kaleentoodana nabadgelyada dhali karto waxaa la idinka rabaa xaqiiqdii inaad nabadgelyada ku dadaashiin hambali ayaan leeyahay dhalinyari labadii kooxood ee maaragtay ama labadii naadi halkan ku dhiishanay iyagana ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen waa mahadsantihiin ayaan leenahay jir fayaaw maskax fayaaw bulsho wanaagsan isdhexgal intaba waxaa laga dhaxlaa isboortiga ha lagu dadaalo hambalyo ayaan leeyahay labadii kooxoodna waa wada dadaashay xamda abuukar xasan afrika cable tv johar